بسم الله الرحمن الرحيم أنا أبو انقلب سلام حمد علي وجوجو قبل كتقدر مركور وحن سلام يوم تسمع لان ملك استوى كسوان تهاي سلام كبعد هلكم وحكسو شيدين يا تحجابان أو قبيا تحت سوان لا شيدون كليا برخة جبريل حسن نكاس سومان لويد شيء إنه كسر بيرة تحت اللي هذا لين تحور كلا أنا وكم ترجعنا لين تحور كلا قالوا يجينا كقبيتون إلا كيس وحن كحال سين يا أبونا الصوماليات meel kasta ay joogan waayo waxaan u arkay wixii uu ku hadlayay diabwan ceebin baan u arkay laakiin gabay uma arag wax weeyaan afar Soomaalidu ku hadasho mid lagu mitro wala garan waayay maartay gabay ma ahayn maansa ma ahayn hees ma ahayn sheekana ma ahayn sida la jigad waxaan doonayaa horta abwaanada Soomaalida inaan ka xalsiiyo marka hore waxaan kaloo ka xalsiinay afar nin oo soo hadal qaaday oo ay ka mid yihiin in xaashi iyo xirsi chief Faysal Abubakar Xasan iyo Barasaab Axmed Cabdi Muuse afartan waan ka xalsiinayaa waliba Barasaabka iyo magaranaysa chiefka in door ayuu daba galay marka waxaan kaloo halkan ka sheegayaa rag ayaan ka maqlayay qolada biciida magtiha laga doono gabayga anaga magdana kuma lahayn xaal baan kula xaalkina waa ka silsilada barqaday garan waagaahina saasay ku xiranto iyadana waan xidhayaa tixii gabayga hadii markaa noo bilaabaya waxay ka bilaabanaysaa xijigii markii laga xanibay xeebta bari oo dhan xoolii dadweynaha markii laga xisaab doonay xaraan markii lagu qabtay xarigna loo dhiibay hada gabani maan xaraf aqoon xiisad una qaaday xogta wararka Facebook iyo xarunta YouTube ka xalay baan ka daawaday mar waxay u soo galay gaaladii xanaanaynaysa xoolaha u dhiibtay waxay xilkii uga tireen taashkii loo xidhay xigmad xumada waa lagu yaqaan xabaglaha weyn xooluhu baa kulkuliya xal rag mubaran iminka xogtiis intaan cid la xaajoonin baa xiisa loo qabay iminka xogtiisa la helay xaab inuu yahay wax weeyaan xumaan looga arag xalkan uu yahay xilka inanka loo dhiibay ku xaragoonaya xirsi iyo ragga xulashada xaashi iyo Faysal inamada xilkoodii gutay lagu xushmeenayo xaal baan u dirayaa ragga wada xiriirta mar hadaan xeerkeeda baran xeeladii gabay xigmadii ragii lagu yaqaan xarafka suugaanta abwaanadana xaal baan u diray aad u xoog badan sidaasaan silsiladii ku xiray xuusku way dilay xuuska wax la yahay qofka nacaska marka maartay qofka nacaska hadii uu fagaare tago wax loo war wuxuu ahaa marka maartay Facebook waxaan ka taawanay rag leh qolada biciidaha laga doono magti gabayga marka waxaan leeyahay horta anaga marka hore weeyaan nal kuma lahayn xaal baan kula xaalkina waa ka nacaskina saasan ku qabsanaa abwaanimad ceebinay waxa weeyaan waxaan kaloo iyagana halkan ka xalsiinaya waxa la wixii abwaanina halkan xaal baan uga dirayaa waxaan kaloo halkan xaal uga dirayaa afartan kala in xaashi xirsi iyo maxaan ku dhahdaa Faysal Abubakar Xasan iyo Barasaab chief caaqil Faysal Abubakar Xasan iyo Barasaab Axmed Cabdi Muuse kuwaas oo waayay isagoo waliba in door daba socday Barasaabka iyo Faysal oo ah ninkii fashilay ninka la barxad ninkii fashilay waxa weeyaan maartay waxa weeyaan hanti badan oo dadweyne oo u lunsaday ayuu ku qabsaday sida la jigay ayuu ku fashilma ragana dil lama kala ogaado ilaa uu gala yimaado markii Faysal qabsaday un ba horta la ogaaday barxad marka waxa weeyaan maartay intaan cid la xaajoonin baa xiisa loo qabay halkan kale yahay intaan la qabsano Faysal Abubakar Xasan la qabsan markii hore wax la barqad waan hantila waliba rageeda oo la yara maan jiray moogta markii Faysal ay qabteen ayaa la ogaaday wuxuu yahay marka maartay gabaygu intaas buu ku dhan yahay wuxuu ku eegyahay horta silsiladii barqad ee garan waaga ahayd sidaasaan ku xidhay abwaanadina saasan xal ku siiyay afartii nin oo maagina sidaas baan xal ku siiyay silsiladii garan waaga ahayd ee waxaan ku leeyahay garan waa waxay taana sidaas baan ku xidhay waxaan ku leeyahay garan waay gabay iyo hees iyo maanso iyo sheeko waxay tahay iyadana saasan ku xidhay wassalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh